garino iyo inaan xirno kal fadhigeen labaad oo runtii labaana sharafta aad aad soo shaqeeyeen labaana sharafta leh sidaad ku warqabtaan kal fadhiga labaad ee maanta noo xirmaayo wuxuu si rasmi ah u soo furmay November 2022 labaanadu waxay kalfadhi walba yeelanayaan kulamo shaqo oo 4 bilood ah si ay si waafaqsan qodobka 62-aad ee dastuurka gumeelgaarka ah iyo si waafaqsan qodobka 22-aad ee heerhoosaadka golaha shacabka. Sida isla markaana labaanadu marka ay gutaan waajibaadkoodii dastuuriga ah ay galayaan 2 bilood oo fasax ah si ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda ayna fursad u helaan la kulanka bulshada ay ku metelaan golaha. Mudanyaal, waxaa hoosin mudan in kalfadhigii labaad uu golaha iyo guddiyada diiradda saareen ansixinta hindise sharciyeedyo ka yimid xukuumadda oo muhiim u ah arrimo ku saabsan deen afinta iyo shuruuc u badan arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo nabadiidka. Guud mar kooban, maxaa inoo qabsoomay kalfadhiga labaad? Xildhibaano ii ogolaada inaan dulmar kooban ku sameeyo howlaha u hirgelay golaha intii aan ku guda jirnay waajibaadka kalfadhigii labaad. Golaha shacabka waxaa soo gaaray hindisharciyeedyo badan oo muhiim gaar u ah dowladnimada. Waa ala mahadiis inaan dhammaan hindisharciyeedyadaas uu golaha go'aan ka gaaray ayna isugu jiraan kuwo loo gudbiyey golaha cabka sare iyo kuwo loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu meel mariyo. Hindisharciyeedyada waxay kala yihiin shuruucda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay waxay yihiin: 1. Sharciga cunaqabeynta maaliyadeed ee cayiman oo goluhu ansixiyey isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay Maarso 1, 2023. 2. Sharciga korontada goluhu ansixiyey isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay Maarso 1, 2023. 3. Sharciga hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka oo goluhu ansixiyey isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay isla Maarso 1, 2023. Shuruucda madaxweynaha loo gudbiyey ee saxiix sugaya hindisharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. 2. Hindisharciyeedka dhiirigelinta maalgashadayaasha iyo maalgashiga. 3. Hindisharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo hindisharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa. Qaybta 3-aad, hindisharciyeedka shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare oo weli madaxweynaha saxiixin oo weli nagu soo celinin. Hindisharciyeedka socdaalka, hindisharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindisharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. 4. Hindisharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. 5. Hindisharciyeedka maaraynta deegaanka. Booqashada deegaan doorashooyinka labaanada sameeyeen. Mudan Xildhibaano, intaan ku guda jirnay kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigan labaad ee maanta inoo xirmaayo, Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa gaaray deegaan doorashadooda. Booqasho ku tagay ayaga oo u kuurgalay dhammaan arrimaha lagama maarmaanka u ah
بلشدا غارهان عافيماتكا وحبرشدا ايوه امنيغا هلوانا دا او اي وهليان عيدمدا قلبك سيدا اي سوماليات ايوه عيدمدا ديغانا دا ايا كاقيب قاتي كاقيب غلي ديغال لغولج ديغال كالغولج جرو كوها كواريستا وحان آد اي آد وقو بغادينينا هلوانا دا السوح القامي ان اي كاقيب قاتان ديبو حرينتا deegaanka iyo sidoo kale in ay in bulshada ay helaan adeega dawladnimo waxa Hussein mudan in golaha shacabka kalfadhigan labaad uu gutay waajib dastuuri ah una ansaxiyay shuruuc muhiim u ah amniga oo ay ka mid yihiin sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sharciga hay'adda nabadgudda iyo saddexda qaranka dhammaanteen aan si wadajir ah u guntuno sidii aan garab in si aan garab iyo gaashan heliho ula garab istaagi lahayn ciidamadeena oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo dowladnimada labanaa sharafta leh sidoo kale waxa Hussein mudan in intii aan ku gudi jirnay kalfadhiga labaad gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu soo saaray baaq dib u heshiisineed taariikhda markay ahayd 19 November 2022 kaasoo ku aadnaa khilaaf soo dhexgalay siyaasinta Koonfur Galbeed dadaalo dheer iyo wada tashi kadib uu hoggaam hormuudka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka dad door wanaagsan ka qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana lagu guuleystay in waxaana lagu guuleystay in uu ku soo dhamaa inuu ku soo gabagabeeyay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed heshiis ay u dhan yihiin dhammaan reer Koonfur Galbeed waa ilaahay mahadi dib u eegista dastuurka madaniyaal helbanada sharafta leh kalfadhiga saddexaad golaha wuxuu muhiimad gaar ah siin doonaa haddii alle inmo dib u eegista dastuurka sida aad ku warqabtaan golaha wuxuu kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigan dhammaystiray guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo isugu jira guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka oo ka kooban 10 xil dhamaan oo ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxbanaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ka kooban 5 xubnood goluhu shan xubnood ka kooban goluhuna ansixiyay Maarso 19-keed dastuurka ku meel gaarka ah dib u eegistiis waxay soo bilaabatay waxay soo socotay tan iyo baarlamaanka 9-aad iyo baarlamaanka 10-aad guddiga qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaan faraynaa in xulashada optioniska ay soo diyaariyaan una soo gudbiyaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si goluhu waqti ugu helo kana baarandego isla markaasna waajibaadkooda dastuurka ah uu gutaan waa run xaqiiqdii qodobkaas waxaan mar labaad ku sii adkaynaynaa dastuurka arrimo muhiim ah oo muddo badan adkaaday ayaa taagan iyo yacnii guddiye maaragtay helbaana iyo dhisalqaan gaar ah sameeyey oo barnaamijyo soo jeediyey arrimahaas oo dhan waxaan rajaynaynaa insha allahu kalabiliga saddexaad inaan meel saari doono ugu dambeyn waxaa ilaaha ka barinaynaa in ilaahay aniga oo nabad qabno caafimaad qabno dib ugu soo laabano kalfadhiga saddexaad waxaan kale runtii ugu faa'iidaysanayaa fursada maanta jirta in maaragtay helbanada sharafta leh baarlamaanka labadiisa aqal guud ahaan gaar ahaan golaha shacabku dadaal badan suubiyey shuruudihii ku xirnaa deen afinta dhammaantood kalfadhigan
لباد لغو قولستي اللبانة دور شريف أي قحيارين أرنكاس وحان أجيدينينا أما كعطسنينا عالمك شروضها سنتي سوغايي أو دادبادن وحيس لهايين برنامج كان سفود اللوغم قد بيكارو ما داما برنامج شرفت بادن أنتاس كو قولستي عرميه لغو قد بي وحان أجيدينينا أو أغباغينا دولدها إيهيئدها صوماليا صاحبك لأوناق اللي جعل دين عفنت إني فضضيان سي صوماليا أنلغطو دولد اسكوفلن أو ماركتي أمدهدي واجباتك كسوغي سي قدن كرسان أنلغنو ماركتي تاسان عالم كان أغباغينا دولد صوماليا إني ديداكاس أيضاً ماركتي أهولكاش آذان أجيدينينا هلبانا شرفت لأ ما أنتو أي تاريخ دو تحي سيديدي طبان بيش سدهات لابكن لاباتني سدح كالفدقي لابات ومدد سيف شرب أنوص وشغيني وإنو حيرين يهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.